kulankan oo ahaa mid si weyn ay uga soo qayb galeen wax garadka dhalinyarada haweenka iyo labaanta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa ujeedkiisu ahaa u diyaar garowga soo dhaweynta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo in maalinta biri ah soo gaaro deegaamada gobolka Saraar kulankan ayaa sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa xubnaha socda dawladda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin tirada wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo qafta agaasimeyaasha guud ee beeraha iyo isgaarsiinta xilwaana ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guursida gudoomiyaha guddiga tacliinta sare maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta degmada Caynaba kulankan ayaa sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmooyinka Wadaamagoy iyo Oog waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud maayirka degmada Wadaamagoy Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleeban Warsame Guuleed wasiirka diinta iyo qafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxaana dhammaantood bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga mahadnaqeen sida mugga iyo miisaan kale ay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shirarkani shirar far badan bay ahaayeen oo soo socday ilaa 2-3 cishee u dambeysay caawana waa gabagabadiisii iyo kelmaddii u dambeysay runtii aynu kala qaadanayna weeyaan haddii aanu nahay degmada runtii diyaar garowgii u dambeeyay baanu samaynay haddii ay tahay stage-ka iyo qurxintiisii iyo goobihii laga hadlayay halka ugu horreysay runtii uu ka soo gelayay madaxweynuhu ee degmada Kirid iyo halka ugu dambeeyay uu ka baxay runtii gobolkeena Saraar ee xuduudka marka waxaynu baahanahay runtii oo kelmadeenu caawo daaran tahay uun inaynu sidii milgaha iyo maamuuska lahayd runtii aynu awalba u soo dhaweyn jirnay madaxda qaranka inaynu soo dhaweyno oo aynu laban laabno sidaa daraaddeed caawo halkan demayrkiiba aynu faahfaahiyay waxyaalaha aynu hadda waxa ujeedkeena iyo kulankeenu daaran yahay waa soo dhaweyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo bariyaanba safar soo ahaa oo sida runtii sidii loo soo dhaweynayay ee aad arkayseen oo aynu daawanaynay goboladuna way tartamayaan waxaana lagu tartamayaa dee cid walba waxa la yeeyay candhig waxa calolafkeed soo maayeen cid walba waxay gashatay ka maalaysaa madaxweynihii qaranka waa inagu soo beegan yahay haddii ilaahay ka dhigo xaddu inoo imanaya dee waxa la doonayaa inaguna halkan waxaynu in badan inaga dhex guuxaysay waa gobolnimadii saraarimeeda gobolnimadeedii dee madaxweynuhu wax laga yaabaa marka si wacan soo qaabilo inuu halkan jeebka gashanayo halkan kala laabanayo waxa ugu horeeya uu ku dhawaaqay gobolnimada gobolka Saraar noqonayso arantahay shirkan waa u diyaar garowgii aynu diyaar garoobaynay soo dhaweyntii sida heer qaran ahaa astaantii qaranka waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobolada bariga ku marayay kormeer oo runtii ka soo bilaabay gobolka Saaxil gobolka Togdheer gobolka Saraarna ku soo beegan sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn inaga afar meelood baa runtii ayuu gobolkeena ka soo mari doona degmada Wadaamago ah halka uu ka soo galayo waa aynu kaga hortagi doono degmada Caynaba oo iyadana diyaar garoobideedu ka socdo oo halkan iyaduna ah caasimadii degmada Oog oo iyadana uu runtii iyadana uu gaari doono iyo degmada Waridaad oo marka dambana markuu ceyr gaabo ku socdo oo runtii deeyeen ka sii bixi doono marka intaasiba waxay tahay waa gobolkeeni sida qiimaha leh aynu runtii leenagu yaqaano haddaynu nahay gobolka Saraar qarankan iyo ma garanaysaa dee wadankana aynu kulahayn haddii ay noqon lahayd xoreyntiisii haddii ay noqon lahayd halgankiisii haddii ay noqon lahayd difaaciisiiba waxaynu u nahay deyr baynu nahay marka waxaa lagu yaqaanay astaanta soo dhaweynta qaranka oo madaxweynuhu u sareeyay inaynu mar walba meeqaam sare ku soo dhaweyno caawada waa sidee dhin meegiyo saadama mar haday tahay soo dhaweyntii caawa waxaynu isu keenay caawa inaynu halkan isugu keenno oo taladii ku goyno oo cid kasta oo soo samaysay diyaar garow caawa inaynu taladii kaban dambaysta ahayd inaynu caawa halkan ku goyno taas ayaynu isugu nimi sida aynu uga soo qayb galay sida maamulka gobolka iyo runtii degmaduba ay u diyaariyeen barnaamijkan xafladan u diyaariyeen iyo sida uga soo qayb gashaanba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa diyaaradu malaayiin badan baa dee halka fadhida diyaaradda raacde diyaaradu markay kacayso waa la istaaraa
مربى بال بال دقاتيا مركز دمبنا وحوي يلا بده بال بوي سرعان كعسبة يديار جرودة إما كعلم الناس دمبنا كعلم ناية لكن هو كلنا نادو بالش يبقى هدير وريجية لكن وحب بالش الله كيسنا يا واي كعيسى مركز مدحونو كل صوص صعدو أي كعيسى يوديار دو مركز أي كعيسى إنه وهاوش يقول عصلا ده إنه قبنا إنه توقف مهم سنة تاسوم بيهيد إنه تلدي ده وداقنه كل وحوي يعني إنه نقول درس لنا هاي يمن يمن نبريها بهستين منك حوتين تا هل كان وحوي عند قال خليج كا لحد يسكر دعية وفلسطين إيران إيران iyo waxa weeyaan Israa'il inta asaguna uu jiro oo dagaal weyn u yahay kaasina uu saameyn ku leeyahay wadadan ay u deganahay ee waxa weeye badacas duruufaha soo dhan ee aadamigu uu sababay iyo kuwa alkeenka ah ee COVID-19 iyo abaarihii iyo arrimaha soo dhan ay ka mid yihiin dhamaantoodba waa aafooyin waxa weeyaan runtii ina saameeyay haddii tahay dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda iyadoo ay cayn ka tahay waxaynu doonaynaa dhamaantood inaynu ka dabaalano in badanna waynu ka dabaalanay waxyaabaha aynu kaga dabaalan karo waxa kowka ah midnimadeena iyo wada jirkeena iyo wada tirsigeena iyo wixii dhexdeena dhamaynteena taas oo runtii ay golayaashi dhaqanka iyo siyaasiyiintii intiba ay la joogan door weyn jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland ayna